الرحمن الرحيم وأدي أدبو هذا ما تصنطاي وأنا فرصة وأنا أكسن رنتي كل كان المانتو أنا أقول أصلها وحنها حسبي كل مية ويجرتي إن أنا حسبي قدني وريجي أن مدك مدها dad badan oo haystaan inaan ka mid ahay xisbiga wadani wali oo si aan maalin dhaweeyto ka maqlaayay miidiyaha aadan cabdi ciid loo ka hadlaya oo sheegaya faarax geedoole iyo xirsi xaaji cali xasan oo daahir xudhun dabada ka wada waan maqlay daahir xudhun inuu suldaannimo raadinayo suldaannimada uu raadinayana dee waxa weeye reerkiisa yaa ku wata mid ama xisbi ama faarax iyo xirsi ay dabada ka riixayaan runtii maaha waayo de annagu reerka dooranaya ma nihin reerka watana ma nihin waa la yaqaanaa reeraha nahay saaxiibtinimaduna way jirtaa daahir saaxiib baanu ahayn oo wasaaradda beeraha ayaa la saaxiib ahayd maaha faaruxu kelihata wasaaradda beeruhuna ciddii shaqaysata ee wax qabsanaysa gobol kastoy ka tirsan tahay iyo degmo kastiba wasaaradda beeruhu way la shaqaynaysay bariiska uu sheegaya aadan inaanu ka beernay daahir xudhun beertiisa kuma ekeen daahir xudhun beertiisa ilaa waxay ahayd geed ballaadh boqorka ijuwaaji idhanka deerayaanka meelo badan oo gobolka gebilan ka beernay bariiska uu jiray beerleyda gebilana saaxiib dhow baanu ahayn runtii oo dadka shaqaysanaya dee waanu la shaqayn jiray waxaan leeyahay aadan cabdi ciidlana hadalku yuuna kaa qalloocani walaalkaa tayib jeef caqilka saaxiib baan nahay sidaan daahirra saaxiib u ahayn uman isna saaxiib u ahayn nin fidnadu dhashayna ma yihi anugu iyo ninka aad sheegaysee saaxiibka xirsi cali xaaji xasan waxa weeye inaad waxyaabo aanad xaqiiqadeed ahaynaad farigelisana maah runtii tartanku dimuqraatiyadda ayaa ogol in kuraasta loo tartamo waa sidayna ahaan jirtay ilaa markii xisbiyadan la sameeyey kuraasta waa loo tartamayey ragga tartamayana waan ku hambalyeynaynaa waana soo dhoweynaynaa aniguse kama tirsani kuwa hadda tartamaya waxaan ahay taageerayaasha waxaana jecelahay insha allah aan rajaynayaa in si fiican tartankaasi u dhaco khilaaf la-aanna uu ku dhammaado kuna guulaysto xisbigu arrimaha shirka uu ku guulaystay aan rajaynaya waxaa baryahan jirtay gobolka hawdal ka taagnayd arrin ka dhalatay ugaaska beelaha gobolka hawdal oo la sheegay in laga celiyey gorayo cawl arrimaha iyo xaaladda guud ee gobolka maxaad nooga sheegi lahay runtii xaaladda guud ee gobolku aada bay u degan tahay arrimaha ugaaskana waxaa soo dhex galay arrimo siyaasadeed mana aha arrimo dowladdu wadato waa arrimo gobolka ku kooban oo khilaaf gobolka dhex yaala ayaa dhaliyey arrintaas mase aha mid dowladda aan dusha u saarayno oo ugaaska walba uu iman jiray uu ka noqon jiray maaha mid arrin siyaasadeed weeyaan arrintaas siyaasadeedna wadahadalkaygii baa lagu jiraa waana la xalilayaa wixii dadka soo dhex galay insha allah salaadiintii aada bay uga hadda arrimihiisa ugu jirtaa wax dhibaata oo
وين وكتير هالكاسينا مترو فرجلت الدولة دنا وامد حق قبل كجديه سون كتمت ما هم الدولة تتشكك كتمت طي تطبع لقبل كوال جميستا وريربا جميستا هو صدى هنا حنو ملاينا يا إن تدني بدو ذا يرير نمدو ذا حكا دع أي ملكا دعيان ريرير جميستا كريم مترو سمال لنا والودلي هي إن با أساستي وين جولستي سمال لان صدن سنة مريسا سمال لان مديبو نقنيسا ماها نبت كل يوم كنا والله هاي إن أنا كتيرين مالها قاركود حرية بان كنا والله هاي حرية تقول بان كنا والله هاي ونكو هذا الله إن كمان جرت عدة وحنا أساس لنا دوما أساس من سومالان إن لسكو جميستو إن أي أركتو قروح دي وحنا أساس من قروح دي يهرو مركيجي إن أي أركتو أي ربطا دولة دين تلا دسا دينا بريتولي لدومي هاي وحقي ماوي لا دهي ماه وحياو بدنو كرديمان ديمقراطية دي ويتران وحياو بدنو باهيو ويتران ويتران لكن روما مال لغم الدسين كل بوحبة سومال لانو سوكر ديا ان سومال نالنا ان اذا نوغا بقينا مجرتو غريرا نوغا بقينا مجرتو ويني تريسا باشا دحانا وحان لاه هدي عد سومال لان كهدش دي سومال لان عدا هدش يمدو منيسو سومال لان ماها قرورت موضع إلاشان إنه موضع لنا بريا قلبات يبرتماها يعني عدي سسينو يقارس كسين سومال لانت سومال لان عد كحكتا يمالا واللو ودلي يهي واللو سيما يهي ان وحيابها طبشدي جرنا والحل ليا سومال لانو ودي تشوكتا يحل ليس ودنباين نقو سواف ميري دونا guud ahaan geyga Soomaaliland ama umada sureer Soomaaliland maxaad u soo jeedin lahayd talo u soo jeedin kula dardaarmi lahayd runtii Soomaaliland oo wadan aan leenahay waa wadan nabadgelyadiisu aad iyo aad u sareeyso waa wadan dimuqraadiyadiisu caalamka oo dhan indhaha ku hayaan waxaan kula dardaarmayaa Soomaaliland inaan ilaashanno nabadgelyada aan haysanno هذا ينقى قلوا عطوا سيروا فضوتكم أصلا نقطوا سومال لان إن الحكة على كوا دقبنو إن ويتران دنا لك اللي تشيدنا ياي لكن دنا لك اللي تشيدنا ياي ودنا كوبن ما هكو سومال لان إن لغو حمايو أما لغو بابي أما دباتو لغو بيستو أهماها إن نكستو سومال لان إنو نبتكلي دسكو حمايو ما جعلو وانا وضع إلالينا إنا إن وحنان رجينا يا ديمقراطية دا عالم كون دها كو وضع هايو سيدانو هرو مرين لحين وانا كشاقينو دورشوين كا كل بديبو دعيانا وحن او رجينا إنا وان دولة دانا كو بورينا إنا دورشوين كوين وقتية دا كو دعان سي ديمقراطية دينا سيو قولي ستو إن ujeedadii aan u soconay ee ahayd in Soomaaliland la aqoonsadaana albaabka laga galayay waxa weeyaan inagoo doorashooyinkeenaas waqtiyadoodii ku qaadna cidda waqtigan la joogo uu ka dhaqay ka dhawaajinaysa saami qaybsigu waa cid dani ugu jirto inay halka ay joogaan dib ay sii fadhiyaan moogtaan doorashada kulbay dib u dhacda halka iska fadhiya waa ciddaasa kadan baysa in de sami qaybsigan iyo halka laga hadlayo sami qaybsigu ha noqoto galbeed laakiin ujeedadaas waa ujeedada la wada wato si doorashooyinkaasi kulba dib ugu dhacaan taana waxaan leeyahay war doorashadu inaga waxa noo taraysa in 20 sano iyo 30 sano ee meel la fadhiyo waa laga haboon yahay marka waxaan leeyahay laga wada shaqeeyo doorashada in waqtigeega ay ku dhacdo